haatana dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha waxaa inoo haya Axmed Faarax Cali Idaaja. waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb labaad oo ku saabsan sheekadii Waasuge iyo Warsame qalinkii Allah u naxariistee Xuseen Sheekh Axmed Kadare. dhegaystayaal inta aanan u gelin sheekada qaybteeda labaad tii koowaad ee toddobaadkii hore baxday aan si kooban ugu dulmaro ciddii ay isa seegeen. Waasuge waa reer Shabeellaha Dhexe, Warsamena waa reer Mudug. waa laba oday oo suugaantii hore ee Soomaalida wax badan ka yaqaan. waxay ku kulmeen dusha gaari gaalkacyo ka yimid oo xamar ku jeeda. Warsamena uu ka mid ahaa dadkii la socday. waxaa kaloo gaariga saaraa inan da'yar oo dhaanraac la yidhaahdo, ku dayashada dhaqamada reer galbeedkana aad ugu fogaaday. dhulku waa dalsan rooban oo beerihii baxeen, xooluhuna ay cayil la wada leecleecayaan. Waasuge ayaa markuu arkay waddada labadeeda dhinac beeraha sariiran wuxuu ku dhuftay hees beer falashada ammaanaysa. Warsamena markuu arkay geel quruxdii ka batay oo waddada ka gudbaaya ayuu tiriyey hees iyadana meesigaas lagu ammaanay. markii loo madax ruxayna wuxuu raaciyey gabay Cumar Isteeliya uu geela ku ammaanay, gaar ahaan awrka baarqab uu si wacan ugu sifeeyey. labada mid waliba wixii uu yaqiin buu ammaan ku bantookay, ammaan ay rakaabkiina u wada riyaaqeen. intii uu Warsame gabaygaa tirinayey, dadkuna sida xiisaha leh ugu jiibinayey, waxaa carab bastiis la ahaa oo faruurta ruugayey wiilkii dhaanraac ahaa. wuxuu diidan yahay sheekada aan isaga macnaha u lahayn oo odayaasha aan wakhtiga la soconi la neefneefsanayaan. si uu isaga aamusiyo wuxuu dhaanraac u shitay makiinadda suxuunta muusiga wareejisa. wuxuu saaray saxan ay ku duuban yihiin heesihii James Brown. farxaddii odayaasha waxaa beddelay foolkaduud. markaas bay indha caraysan dhaanraac ku wada fiiriyeen. isaguna waxaas oo dhan dankama leh. wuxuu ku cayaarayaa fadhigiisa oo hadba gees isu tuuraya, jilbahana isku tumaya. marmar heesaaga ayuuba kuna luuqaynayaa baydadka iyo howlisyada qaarkood sida jirabba jirab jirabba jirab. markii cabaar la aamusnaa wiilkiina uu xiisa dhacay ayaa mar kale sheekadii la soo nooleeyey. ugu horrayntii Waasuge ayaa isagoo aad uga caraysan waxyaalihii uu dhaanraac ku kacay wuxuu tusaale ahaan dadkii ugu tirshay masafadii Sheekh Axmed Gebyow ee ahayd qasqas carmaa iyo qaabis caanood midba markoo la qasmaansahaye. quudka haddii la karshow qabow yahay inta qurmaa mar la soo qubaaye. geenye qurxoon iyo qayl dameeraad ninba midkiisu la qaal badnaaye. rati qawaari iyo qaarin juuclaah midba markoo qalab saarahayna. qashkarisow iyo naagta qaafaah maharka loo wada qaybihaye. qaran haddii marbaqoon u soo kaco wixii qadiima la quursahaye. qur-aanka toosane qaadirkay yidhi qolof qab gaaluhu qoonsahaye. rag badan ayaa masafadaa ka faalooday, Waasugena ku gacan qaaday iyagoo isla markaana dhaanraac isha ku godaya. Waasuge markuu ogaaday in tusaalihiisii lala dhacay ayuu si wanaagsan inta fadhiga ugu qaab samaystay oo maradiisii tarashka lahayd deegaha ka ritay sidii libaax hareerihiisa marba dhan u jeestay. markay intaasu dhacday ayaa Warsame oo ay la noqotay in laga dheereeyey mar kaliya sidii webiga u biyo keena. wuxuu ka qayrooday sidii Waasuge loogu madax ruxay. Warsame isagoo guud ahaan uga hadlaya xaalkii dhaanraac, gaar ahaanna dantiisu tahay inuu libta abwaanimo Waasuge ka xigsado, ayuu dadkii u tirshay
gabaygii cilmi raaga ee ahaa toogaysi buu galay furqaan tahajudkeedii towreed iyo injiil baa islaam taabacood yahay xaqiyo tamaama xafiis loo tallaabsaday meeshuu tembigu ooli jiray buugag baa tubane waxay culimo tawfiiq ku tahay turuba naareed ee tawxiidka waxaa looga tegay liina tacabkeeda sida toorka iyo kaasha baa laysu tiinbadaye la tallaalayey see kufriga loogu tiirsaday dadka oo gabaygaa ka faalloonaya murtidiisana wadajir u dhuuxaya ayaa dagaal lama filaanhi dhex maray wiilkii dhaanraac ahaa iyo haweenay duq ah oo baabuurka meel dhexe ka soo raacday fadhiidayna kursiga kiisa xiga dagaalku wuxuu ka dhacay dhaanraac oo xabad sigaara shitay duqdiina ku tiri war ha igu afuufin qurunka afkaaga ka socda dhaanraac isagoo intii tabartiisa dadaalaya ayuu aftalyaani ku yidhi skuusi raalli ahow duqdii waxay u qaadatay inuu caynayo markaas bay inta la baxday dambiishii ay alaabta ku sidatay madaxa kala dhacday oo u celisay ilaa gacmaha la qabtay haddaba muxuu falay dhaanraac inta istaagay oo gacmaha shaarka laabtay feerna la baxay ayuu yidhi duqda iskeen dadkii baabuurka saaraa oo yaab la wada qoslaya ayaa wiilkii ka badbaadshay duqdii ayaydiis lafaca ahayd inkasta uu murankoodii dheeraaday ilaa uu dadkii wada saameeyo oday raggii ka mid ahaa ayaa markii dambe sheekadii soo nooleeyey si uu muranku u joogsado wuxuu duqu dadkii u bilaabay isagoo ku luuqaynaya labadii bayd ee u dambeeyey gabaygii cilmi raage oo uu hore dadka ugu mariyey warsame waa baydadkii ahaa sida toorka iyo kaasha baa laysu tiinbadaye la tallaalayey see kufriga loogu tiirsaday ninkii odayga ahaa markuu dadkii muranku saameeyey maskaxdooda mar kale ku baraarujiyey murtidii xiisaha lahayd isagoo isticmaalay xeel waayeel ayuu intaa kuma dhaafine isla markiiba waasuga ka codsaday inuu isaguna markiisa murti kale u raaciyo gabaygii warsama tirsay waasuga inta dadkii isha la raacay wasiyadoodana ka gartay in hadalka xiise loo qabo ayuu u marshay shirib ka kooban 4 bayd oo min 2 lugood ah wuxuu yidhi dhulku dadkoo dhan wow dhammays dhiishaasa ninba meel dhigtaa dhaxalka hidda waa dhigaal wax noo dhimanna waa dhacaan dhicis lagama dhul sugoo wixii isku dhiiga way isdhalaan dhaanraac dhaqanka waalidkood dhasha ka leexataan dhahnaa waa suge oo damacsan inuu shiribkiisa guurowga raaciyo iyo warsame oo sugayla niyaddana iska leh yaa mar keliya hadalka ku siiya ayaa magaalada xamar la soo galay dhegeystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo waa inoo toddobaadka soo aadan iyo qayb 3 hadduu eebba idmo